gudoomiyaha gobolka karkaar cabdiquraan maxamed aadan ayaa kulan lagu xoojinayo xiriirka iyo iskaashiga wasaaradaha puntland ku qabtay magaalada qardho warbixintaasi waxaa qardho inooga soo diray wariyaheenna daa'uud maxamed xasan kulankan oo looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa loona xoojin lahaa wada shaqaynta iyo xiriirka isuduwayaasha gobolka karkaar iyo wasaaradaha dowladda puntland ayaa lagu qabtay hoolka shirarkoodayaasha magaalada qardho kulankan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan isuduwayaasha gobolka karkaar sidoo kalena shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka karkaar ayaa markuu soo dhammaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda arrimaha gudaha ee gobolka karkaar maxamed muuse ismaaciil kow maadaama aanu gobol karkaar gurigiisii dayactirayn gurigii xaruntii gobol karkaar aanu dayactirayn in loo kireeyo la helo wasaaradda maaliyadda ay u kirayso guri si ku meel gaara labo in isuduwayaasha ama guddiga horumarinta gobolku bishiiba uu shiro hal mar 25 bil kasta si xogta iyo warbixinta loo kala qaato saddex in la xoojiyo communicationka ama isgaarsiinta iyo isku xiraanta wada shaqaynta in wasaaraduhu ay isu qaybiyaan laftigooda gurubada sida wasaaradda caafimaadka wasaaradda haweenka wasaaradda waxbarashada oo kale sida qaab kale isugu xiran iyo loo kala shaqeynayo xogtana loo sheer karay wasaaradaha xanaanada xoolaha beeraha iyo deegaanka iyaguna saas u kaleto oo heer gobola xogtaas oo ku saabsan ilaa heer degmo sidoo kale guddoomiyaha gobolka karkaar cabdiquraan maxamed aadan ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda shirkan go'aanka iyo qaraarkii la qaaday inaanu dhowrno ah wixii isduwayaala oo naga jira muxuu ahaa wasaaradda dowladda dhex naga jira ama haddeer shaqo ku baqan oo meel muxuu ahaa telefishinka daawan doona waxay la go'aamiyey bil walba 25-keeda haddii aana jimcaan haddii ay jimca noqoto 4-aatan la soo qadimo muxuu ahaaye in la soo celinayo shirkaa joogtada oo bil walba ribood lagu ka qaanlaayo daa'uud maxamed xasan tv ga somali channel magaalada qardho